nimcadii jirtay oo ayaga ay u badnaayeen ayay hadda xabad baan ku ridyan ay ku ridanyiin eboorka harayna yay leeyihiin marka taas waxaan filaha inay inay wax wanaaga ay ka dhifi in asiga oo nimco haysta oo xabad ku rido waxaan filaa Eh, jgmaaxmed raaga aadan oo ah gudoomiyaha golaha wada tashiga mid ka mida belaha soomaaliyeed ee dega magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan ayaa nasiib darro ku tilmaamay in gudoomiyihii hore ee gobolka hiiraan cali jayte cismaan uu ishoristaa ku sameeyo shaqada culus ee hortaala gudoomiyaha cusub ee magacaaban gobolka hiiraan waxaana uu ugu baaqay cali jeyte in arintaasi uu ka waantoobo islamarkaana uu dhinac ka raaco shacabka gobolka hiiraan ee haatan

Eh, marka digreetada waa digreeta sax ah broseajurkii looga tirgalay maray hannaan wanaagsan ou maray e eh, ragga la magacaabeyno oo digreetada loo magacaabeyna broseijurkiii qaynuunkaay mareen waana mid runtii marno aan ogu xadgudbin marka shar jaraa'id hadduu qabtay oou ka hor imaaday kolley sida sharay loo magacaabay ee loga haddana looga qaaday inuu u aqbalo ayaa ila gudboon lakiin gobolka hirane dadka wada degan wax cabasha ah oo ay dowladda hirsabe ka qabaan ma jiro ama qabiil ha noqdo ama dadka qabailada degan ha noqdaan ama ha noqdaan ururada ka jira ma ganacsata ha noqdo wax cabashaa kama jiro asiga hadduu dhaliil u arkay waxaan leenahay dib u laaba dadkaada ka mid noqoeen waxaan leeyahay waxba kama jiraan hir shabeelle madaxweynaha iyo maamulka hir shabelle dhammaan gobolka hiiraan waxaa la xi mashaariic ah osoo mataqaanaa hiiraan loogu tirgalay gaddoomiyhii kusoo dhaceysay asigaana maareynayey ilaa hadna meel ay ku ka baxdayna lama yaqaano waxaan lenaa marka dadka degen gobolka hiiraan afar iyo tobanka lafood ee degen gobolka hiiraan oo bubulathinkeeda gobollada soomaaliya gobolka ugu badan uu yahay boqol kiiba sagaashan iyo shan waxaa istimcaala halq a halbeel saddex iyo tobanka kale habay yaraatee shantaas ma gaarto marka sidaas darteed hadduu maanta leeyahay waxaala wixiu soo gaaray dawlad goboledka hir shaele m madaxweyne hir shabele ayaa laxsanay u leeyahay waxba kama jiraan waxba kama jiraan taasa en dhinaca kale gudoomiye axmed raage ayaa hoosta ka xariiqay in shacabka gobolka hiiraan iyo beelaha dega ay culays xoogan ku qabeen cali jayte cismaan islamarkaana kala dhantaal xoogan uu ku hayay bulshaweynta degan gobolkaasi hiiraan haseyeeshee taa bedelkeeda ay soo dhaweynayaan xilka qaadisa lagu sameeyey kana dhowrayaan gudoomiyaha cusub inuu si soo dhaweeyo shacabka gobolka hiiraan islamarkaana uu ballaariyo maamulkiisa hrtarshabl guud ahaan gaar ahaan gobolka hiiraan waxuu ubahan yahay maamul tig ah oo adag ou u baahan yahay maamulkaasni waxaa lagu heli karaa inay dadejiyaan golaha deegaanka iyo mataqaannaa dadejinta dowladda o hecentaral lagu sameyo ayaan kula talinaya waxaan maamul ku mataqaana ku dardaarmiaya inuu bulshada gobolka degen eeoo isa gadoomiyaha u yahay inuu mataqaanaa si cadaaladah ku maamulo xotooda oa xogta ogaada beri i qoraxsanne maanta wa y kala qaybsan tahay markii la dhahaa siyaasad ahaan maxaa yeelay shacab waxay kaliyihin laba dowladood amal sida jarmalka oo jarmalka bon ay barlelan kalalli jiri amala ay kala noqdeen webigii waxaad moodaa webigaa da u eh seera u noqday saa darteed shacabka waa isu gudbi karaa laakiin mas-uul gobol oo inta u gudba qoraxsinka ka soo qudbeeya kaama ka soo booqdo waxa w waa yar yahay madaxweyne gadoomiyaha weligiis ma aadi waa laga yaabaa ku-xugeena inuu u diro waa lagu yaabaa marka ayaan joogto inuu xildhibaan baarlamaan oo u gudbo laakiin deegaan ahaan inay degaan oo ay dhulkaas mataqaanaa mashaariicdii ku fuliyaanoo waxaweeye waa weli weli wa wa w ma gaarin marka saas darteed wxa jecla mamulka in uu gaarsiiyo degmoy la qaybiyo waxaa la yidhaahdo la qaybiyo xaafadaha afar xaafadoa beledweyna in sideed xaafadood laga dhigo si dadka ay uhelaan mataqaana dawladd ay ogaadaan cabduqadir maxamed c b a muqdisho